nolosha boqolaal ruux ayay horay u galaafatay, xoolihiina iskaba daatiro ma lahan. Waa abaaraha waqtigan ku soo aaday xilli aad u xun, bulshada Soomaaliyeedna aysan filayn, laakiin waa musiibo rabbaani ah. Gobollada dalka qaarkood ayay si ba'an u saameysay, waa midda dad badan ku qasabtay in magaalooyinka maamul goboleedyada dalka ay u kictimaan. Garbahaarey oo ka mid ah xarunta gobolka Gedo ayaa martigelisay boqolaal barakacayaal ah oo ka kala yimid deegaano iyo tuulooyinka hoosaga gobolkaasi Gedo. Jubbada hoose isla sidaasi oo kale ayay la mid tahay oo ka tirsan isla maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah shacabkii deganaa deegaano qaar ayaa isaga barakacay, iyagoo weliba magangelyo nololeed ka raadsaday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Maamulada kale ee abaartu ay saameysay waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana gobolkiisa Bakool. Bakool oo Koonfur Galbeed ka mid ah waxaa ka qarxay abaaro xooggan oo saameeyay dadka iyo duunyada. Waxaa sidoo kale jiray dadyow aad u fara badan oo ka soo barakacay deegaanadii ay deegaansanayeen ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa xilligan wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreyso cunno yari iyo biyo la'aan, taasi oo sabab u noqon karta in dad badan noloshoodu ay ku waayaan halkaasi. Maamulada kale ee dowlad goboleedyada kale ee dalka ayaa la mid ah sida Galmudug, Puntland iyo Hirshabelle, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin macluul aad u daran oo ka jirta maamuladaasi, waxaase gargaarro kala duwan wada wasaaradaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo midda federaalka ah ee Soomaaliya oo kol hore dadaal dheeraada u gashay in gargaar lala gaaro dadka dhibaatooyinka kala duwan ay ka soo gaareen abaaraha ku dhuftay deegaanada dhowrka ah ee maamulada dalka. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.